الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد معاشر الأحبة، وحن صدر دار من أمر ولي بإلهنا إنه كعب صنع دان مساجد تشوغنو دان قريها تشوغنو دان سوق تشوغنو هدان شقادة تشوغنو هدان سفرنا هاي هدان نقينا انت عندك اللي تشوغني يا مركا إنك يا ربي كليا نهاي إله أبسيدي سيني صدر دار منا يدو ما ندوك كوغارينا وحن دورينو آخرنا يدوم بان ليبان تكو قارينا الدوان ربي با إسكاله إدو ربونا السياء إدو ربنا أبو كاقادا صدر تدبو إن براي يقول اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء سرع صور ربا كسامي إد كالو الدنيا نصير ربا كسامي إن كرتمي تشرت وحيسو قدرين با سعدعه وحيسو قونديين با فلة wuxuu isagu doonay in baa ahaada doonistiisa marna sharci ha ahaato marna doonis qadar iyo kowni ha ahaato isaga wixii looga baahday dunida la waydiista cidda mudan in laga baqana asaga waye subhanahu wa ta'ala way hadii ummada dhan ba halaago cidu dib uga cabsado iyo way ku qabsani ma jirto sida uu yiri fadamdamaha ra'a fadamdama alayhim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbah إذا أسكت بمضى المسلم كي محن كي ويكبتين سيقود هاند يا سيقار هاند ماشي على التكتبة هذا الدنيا ده إيش أمري ساي أنت مسلم ده جانا ضبع كشدا وهو ريسا وهو العيسى ويقوب ريسا إذا قال قوب أيو يمدو مسلم قوب أيو يسوك شرته يجينا يستمرونا iddi kintii kalana iyaga uma roona intii kalana iyagay boobaysaa iyo dad iyo dalba bilil qaysanaysa iyagiina way isboobayaan waa isbiril qaysanayaan waa isbanaysanayaan gal waa laga filayay loolanka adduunka ee taariikhda soo jireen sidaan bay ahaan jirtay ahaan doonta laakiin iyagii inay isbanaystaan oo magacyo badan isku banaystaan mar dawlad iyo mucaarad baa la isku banaysta mar qabiil iyo reer hebel baa la isku xalaalaysanaya mar waxaa la isku xalaalaysanaya wadaad iyo qamiis iyo cimaamad iyo shaati baa la isku xalaalaysanaya mar wadan wadan iyo xuduudaha la isku xalaalaysanaya waxaad moodaa inta dunida muslimka xataa dawladaha ka jirta la yiraahdo iyagaa isku maqan oo isku wada mashquulsan mid waliba wax kale uma muuqdo qolyaha kale si u lugoyn lahaa ubuu ka shaqaynayaa iyagaa ugu daran oo islugoynaya inta ugu yara isu timaada waa inta muslimka sheegata inta ugu yar ee isbadbaadisa ama isu daacad ana waa iyaga inta dan ka dhaxaysa ilaalisa ugu yarna waa iyaga in xukun joogtana waxba hala yaabine innagaa suuqa wada joogneen qoyskiisa mooye ganacsigiisa mooye cid kale aan maamulin mardabiya isdabagooyaa inta badan laga shaqeeyaa inta badan markaan suuqa u dhaadhacno kuwa suuqa wada joogay ismardabayn bay ka shaqeeyaan kuwii siyaasad gala isdabagooyay ka shaqeeyaan kuwa fadhi ku dirirka isdabagooyay ka shaqeeyaan masaajiduna kama badbaado masaajiduna kama badbaado diin baan isugu laynaa qabiil baan isugu laynaa wax kasta aan isugu banaysanaa dee mid isagu isdar yeeli waayey dad kale inuu eedeeyo dee way ibilil qaystay yiraahdo garawshiya gar maaha diintan iyo islaamnimada iyo iimaankuna ma yaqaano dhibku waa badan karaa imtixaankuna waa dheeraan karaa laakiin ummadda muslimka ah iyada unbaa u dambayn doonta hadda ka horna 1000 sano iyadaa ummaddan dunida soo maamulaysay 200 sanana waa la dhaafi doonaa innagu amaynu gaarno amayanaan gaarin ilaahay wuxuu nagu baray qur-aanku qofka muslimka iyo quus ma yaqaan hadduu jabo wuu kacaa hadduu istaagi waayo waa gurguurtaa hadduu ordi waayo waa socdaa hadduu xataa gurguuran waayo dhulkuu siqaa qofka muslimka in maalinna quus ma yaqaano dunidu waa hardan asbaab baa laga rabaa ugu dadaalaa توفيقنا الرب بويدستا سبحانه وتعالى إلى يوحنا وشك نبي الله يعقوب يوسف المير واي ولعليه وعال كل ذي كدب نوال إبسدي ولا مسافرين
muddo ay ku qiyaasaan taariikhdu 40 sano iyo ka badan buusan warna ka helin shaqarkiisana maqal laakiin wuxuu ogaayo ilaahay u waxyooday inuu nabi noqon doono diinta iyo dadka dacwada gaarsiiya uusan saa ku dhumaynin habeenna ma quusan habeenna kama niyadjabin daydaygiis markii abaaruhu dhacaan yuusufna ilaahay nabina ka dhigay madaxna ka dhigay walaalihiisoon ogeyna uu raashin soo siiyey markii labaadna wiilkii yaraa kala haray intii dembi loo maleegay aabbahood markay u yimaadeen waa ka sii jeedsaday oo wuxuu yuusuf buu dib u soo xasuustay hareerahay kaga kaceen taftaw tadkuru yuusufa qaaluu taftaw tadkuru yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min ilhaalikin ilaa aad dhimato amaan canta tabto yuusuf yuusuf baad ku haysaa yuusuf baa rajaray wuxuu ku yihi inama ashkuu bathii ila allah ashkuu bathii waxusnii ila allah murugadayda iyo tiraanyada aan rabbaan u sheeganaya ayaa dad uma calacalay waaclamuu min allahi maa laa taclamuun waxbaan alla ka ogahay idinku aydaan ogeyn kaas ay waxaan baanaya yaqiinta iyo hubaalkaa in yuusuf weli in la raadiyo ay tahay yaa bani yadhabu fataxasasuu min yuusufa waakhiih wuxuu yihi gaaradan dhalay wiilashaan dhalay oo orday oo baxa oo yuusuf iyo wiilkiiba raadiya way joogaan hawshaasi ma dhammaanin walaa tayasuu min rawxi illahi naxariis allaha ka quusanina maxaa yeelay innahu laa yayasu min rawxi illahi ila alqowmu alkaafiruun gaal baa naxariis ilaahay ka quustay waxbaan idiin ogahay alla ka ogahay aydaan ogeyn yuusuf iyo wiilkii waa la heli ha quusanina orday oo dayday oo raadiya ma dhihin iska fadhiya allah keeni doone asbaabtii iyo qabal iyo shaqada qabashadeedu wax loo baahan yahay waajiba weyn natiijadana markaad toosnaato rabbi baa kuu kaalmayna subxaana wa tacaala laakiin waa la quustay 40 sano ilmo aad la'ayd ilmo yaraad ku weyday 40 sano iyo ka badan ka soo wareegtay weligaana shaqar iyo hadal aadan maqal intee le baa 40 sano kadib dayday lahayd marka aad og tahay ballanqaad rasmi oo run aada og tahay natiijadaadu jabi mayso ilaahay tusaale kale wuxuu ina siiyey nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam ismaaciil hooyadii buu guursaday way isku waayeeleen siddeetameyaa la isku gaaray ubad la'aan reer is guursaday oo ilaa da' siddeetan isku gaaray oon ilmiya ubad haynin intee leeg bay rajo ubad ka qabaan malaa'ig baa ilaahay u soo dirayoo waa loo bishaareeyey waa loo bishaareeyey basharnaaka bilxaq ilmahan kugu bishaareynay waa xaq iyo ballanqaad rabbi oo runa falaa takun min alqaanitiin kuwa quustay ka mid ha noqon xilliga waa xilliga la filo inuu qaadan waayo qofku ilmo inuu dhalayo qof dhallinyaranimo ku dhali waayey oo da'dhexa ku dhali waayey oo waayeel gaboobay ah oo la yidhi ilmaan hadda dhali isla idinkii un qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun ayaa ka quustay naxariis ilaahay qof dhumay unbaa naxariis ilaahay ka quustay mar walba ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu naxariisto waxay rabtaa ad hesho faraj ku siiyo quus ma laha dhibku wuu badan mixraduna way dheeraan ilaahay baa qur-aanka inagu baray oo yidhi si fudud janno laguma galo waxay gaadhaan dhibku xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu macah mataa nasru llah goormuu gargaarka ilaahay iman doonaa way hubaan gargaar ilaahay inuu iman laakiin waqtiguna waa dheeraaday dhibkiina waa batay alaa ina nasra allahi qariib waa soo dhow yahay weli qiyaamada lafteedaaba dhowa suuratu yuusuf aakhirkeedana waxaa laynagu yidhi xataa ida istayasa arrusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaahum nasruna rusushii markay quus gaareen u dhowaadeen baa looga jeedaa oo is yidhaahdeen cid dambo idin rumayn ma jirto baa gargaarka ilaahay yimaadaa subxaana wa tacaala ummaddan ilaahay wuu gargaaraa wuuu gargaari doonaa laakiin waxbaa ka sokeeya toosnaan baa ka sokeysa dadaal iyo camal iyo shaqaa ka sokeysa saas darteed qofku dunida aad aragteen wuxuu hawl ku jiri karaa intuu hawo iyo rajo kaleyahay ganacsiga markii aad ka rajo beesho inaad badbaadin karta ganacsiga aad ku jirtay markuu khasaaruhu iska daba yimaado haddii aad quus ka gaadhay inaad badbaadin karto wax dambood qaban karta lama arko
intaad badbaaday isku dayayseen ordayseen waxaad utaa xag kolba waxaad gadiyayseen kolba wax keenayso waa intaad rajo ka qabto inaad natiijo iyo xal dhaliso intaad rajo ka qabto aad dadaashaa haddii uu qofku quusto wuu isdhiibaa wuu isdhigtaa qofka markaad dawayo isbitaal xanuunka la daba wareegayso intaan dawo inaad u hesho rajo ka qabto aad la daba wareegtaa maalinka inaad dawo u hesho ka quusataay halkaa unbaa intaan dhigto unbaa indhaha ka fiirisaa qofku wixii uu camal iyo shaqo qaban karaa intuu amal iyo rajo leeyahay wuu qaban karaa qofku hadday rajadu ka soo xidhanto inuu gacmaha taago waya aan lacag taago ummadda muslimkii waxaan ognahoon hubnaa in ilaahay ballan qaaday ballanqaadkiisuna run yahay in dunida iyadu ay hadi doonto guri kasta islaamku iyo iimaanku uu geli doono dhulkan rabbi baa iska leh walcaaqibatu yarithu yurithuhaa man yashaa walcaaqibatu lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsada laakiin su-aashu waxay tahay innagu manahay kuwa ilaahay ka cabsanaye mudnaa dhaxalka in la siiyo manahay kuwa ilaahay uu tilmaamay ee yidhi alladiina in makannaahum fi lardi aqaamu salaata waaatawu zakaata waamaruu bilmacruufi wanahaw cani lmunkar xumaha ka hortaga wanaaggana u garbeeya ma nahay mise inta xun baan garab u nahay inta wanaagsanna waan ka soo horjeednaayo waan dabagoynaa haddaynu sidaa dambe nahay weli walcaaqibatu lilmuttaqiina kuwii la yidhi baynaan noqon ummaddani waxay u baahan tahay camal diintu in la fidiyay u baahan tahay dadku wanaagga in la gaarsiiyo u baahan yahay midnimadeedii burburtay in la soo celiyay u baahan tahay in dib la isugu keenay u baahan tahay dembi iyo macsiyo haddii duni meel lagaga gaarayo samaynay daayar iyo cirroolba samaynay dembigii kala duwanaa in baa riba badan samaysay in baa zira badan samaysay in baa daroogo badan maal iyo habeen baa la samaynayaa dhiig xaaraana maal iyo habeen la daadinayaa war dembi iyo macsiyo haddii dunida guul iyo aakhare lagu gaarayo halkaasaynu ka fadhinaa isqabqabad qabyaalad iyo islayn isdaba gur haddii guul iyo sharaf lagu gaarayana dee meel kastaynu tahriib iyo qaxooti u wada fadhinaa deed fogba maxaad u aadi innaga meel kastaynu ku dayacannahay meel kastaynu ku baaba'sannahay dhaqaalo ma jiro oo ciziyo sharaf ma jiro oo dhul ma jiro oo dad ma jiro qayb sanaan koox koox qabiil qabiil gobol manaa qabyaaladan la siyaasadeeye dambe gobol gobol iyo maamul maamul iyo laanlaanka lagu magacaabay soomaali haddaynu nahay cizi ma ku gaadhay mise dulli iyo baaba iyo isdagaal iyo qaybsanaan iyo damac shisheeyaynu ku gaadhay welina waa sii wadnaa war intii dembi ahayd iyo intii qaybsanaan ahayd iyo intii isdabagooyo ahayd iyo intii mardabo ahayd muddo dheer baan soo tijaabinayo wax haraar iyo baaba maahane aakhar iyo adduunseeg baynu ka haynaa qof islaama oo aqli leh oo adduun maraya waayo araga oo waxaa ina baday arkaya qof kasta oo soomaali oo hadal la yidhaahdo waxaan muxuu ina baday markii la yidhaahdo beliya baas buuna baday buu leehay markuu saa u dhaqaaqana iyadiibuu dhexda ka sii miisayaa iyadiibuu sii soo hayaa iyadiibuu dabada sii wadaa iyadiibaa markaad markeed masaajka saaad markaa ku tiraada bannaanka makhaayadda fadhi kudirirka uga gasho tii uu shadda caayayay buu afka abur iyo xunba uga kicinayaa ummaddan ummaddii ciziga gaari lahayd weli maaha shaqo badan baa taala ummaddan waxay u baahan tahay in la islaaxiyo ummaddan akhlaaqdeedii iyo diinteedii in dib loogu soo dabaalay u baahan tahay naf iyo maal iyo waqti in loo huray u baahan tahay ummaddan dib in loo mideeyo oo loo heshiisiiyey u baahan tahay wanaagga walaaltinimada iyo alla kacabsigu uu leeyahay in la taabsiiyo bay u baahan tahay burburkayna gaadhay iyo beladan iyo qaybsanaanta iyo dunuubta iyo macaasidan dhibkay leedahay in la gaadhsiiyey u baahan tahay faanoola fari kama qodnee hawl iyo camal badan baa inoo yaalla yidi diinadii iyo hamiga iyagu waan hubnaa ummadahan iimaan kale inay guulaysan waanan hubnaa dunida inay hogaamin inaan gaadhaynaana war u haynin laakiin hawl baa noo taalla hawsha inoo taalla jidkaa dariiqaa sidii dadka loogu soo dabaali lahaabaa inoo taalla innagu aynu isaga bilowno oo qof fadhiba bartaada intaad xisaabtanto nin baa yidhi hal uu jeclaa oo fool habowday intuu dhexda ka soo qabtay buu yidhi hadduu dhurwaa ka dhaliyo ilaahay maxaan la hortegi lahaaye ummaddan dhurwaayadu ka wada dhalinayaan maxaynu ilaahay la hortegaynaa
maxaynu aakhare ilaahay ku dhahaynaa? warni walow god ciriiriya ayna sugayee ummaddan iyo diinteeda maxaynu aakhare ilaahay la hortegaynaa? waxaynu la hortegi doonaa, waan sii qaybinayay oo waan isku dirayay oo waan lugoynayay oo waan mardabaynayay oo qoortaan isu wada gelinayay oo qulumaan ka shaqaynayay. camalkeenna marka la eego waa sidaas. kii qoqoro loo dhiibo makarafoonka ama idaacad ka hadlo ama masaajid ka hadlo ama meel fagaaraha ka hadla ama meel la isugu yimid ka hadlana, waxaad dhihi kii hadlaba yaa hoggaanka u dhiibtay. marka lasoo baxana kii aad aragtaba waa ardaal waxuu ka shaqaynaya ilaa man raximahullah. war miyow goormaynu islaam fiican noqonaynaa? goormaynu ilaahay ka baqaynaa? war goormaynu waansamaynaa? goormaynu waxa xun iska daynaynaa? waxa xun goormaynu iska daynaynaa? haddii aad aragto dadkeennu waxa fakaaraya waa lugaha laga hadlayaay, waa ninkii shiiray un balayahay adaa i soo dhibo i bara kiciyey, welina balaayadnimadiiyo barakicintaan kugu jeclaan kugu rabaa. nin jecel ninkii xidilayay oo wixii bara kicinaya jecel oo wixii baabiinaya jecel oo wixii dabcashaya gelinaya jecel oo wixii aakhara seejinaya jecel, haddana leh islaam baa nahay, islaamnimo nalagu gargaaro, weli ma nihi walcaaqibatu lilmuttaqiina ma hayno. aladiina makannaahum fi lardi aqaamuu salaata, weli lama hayo ilaa kuwaa la helana halkaa aad joogto hoos un baa loo sii socon, inta dambena waa la qaybsan, lafahana waa la qardadamsan. ilaa ilaahay ummadu u soo saaro, yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, ilaahay ilaahay uu keeno oo ilaahay ka cabsada oo ilaahay ku toosan oo khayrka fara oo xumaha ka reeba gurigoodii iyo banaankoodii iyo shaqadoodii iyo suuqoodii iyo masjidkoodaba, ilaa aynu noqonno gaari mayno. ilaahaynu ka cabsanno, ilaahaynu usoo laabanno, ilaahaynu u toobadkeenno, ummaddan wanaaggeeda aan ka shaqayno, ummaddan walaaltinimadeeda aynu ka shaqayno, ummaddan wax wada qabsigeeda aynu ka shaqayno. intaynu isku duubannaheen farnahay baynu xuquuqna heli karnaa, waxna doonan karnaa, xumana iska reebi karnaa. laakiin markii aynu qaybsannahay xoolo diday oo waraabada daba galay baynu noqonaynaa. ilaah subxana wa tacala ummadda allah soo hanuuniyo, khayrka iyo xaqana allah nagu sugo. subxaanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.